halkan waa iskuulkii almamuul maanta fasal ma jiro laakiin maxaa jira itaanki waraaqdi waa la siinayaa hala oo hal qof kaliya hadlo maanta maxaa jira waraaqdi waa la bixinayaa oo waraaqdu maxay yihiin itaanka marka iskuulku maanta idin kugu dambeysa ilaa imisa xiraanaya bilya labaatan iyo xirnaanaya wariyaha dagaalka jooj ilaa bilya labaatan bu xirnaanaya kabacdina waa soo noqonaysaan maxaad ku dhigataan afkee ku dhigataan luqadee ku dhigataan galaasyada luqadee ku dhigataan ingliish iyo xisaab ok magaca adiga shacayb waxaa ku tiraahdaa dadka ku daawan doona af ingiriis ku salaan ya ma ku dhihi karo af ingiriis ku salaan dadka dadka ku daawan doona waxaa tiraahdaa af ingiriis waxaa ku tiraahdaa iska warrama Good afternoon, glass. No, waxaa dhahaysaa good afternoon, people. Leh. Dadka miyaa sheegaysaa? Haa, good afternoon, good people. Haye. Waxaan rabaa, I want you to tell me what kind of glass is this? Okay. Gabdhahan bay dhahayo markii. Iska fadhiya. Aya, oriyaya. Ya. Yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara? Maa maa iskala. Waana dana hii iska wate soo. Ya, ii sheegi waay. Ii sheegi school kan xulli haa, ii sheegi. I want you to tell me what kind of glass is this? Okay. Marka maanta ardadu waraaqii bay qaadanayaan waa fasal fasalkan muxuu yahay fasalka? Ey! A1 oo yaa ku dhigtaa ma galabkii waxaa lagu dhigtaa iyo subaxii mise hal galaas baa lagu galaa maalintii? Galabkii waa hal galaas. Tanuna waa sabuuradiina. Halkaan waa gabdhaheni maasha Allah quruux badan ee xijaaban ee edabta leh akhlaaqda leh maasha Allah waxa hadii jeesanina af gacan saarta bas ciduna idin ma aragtay halkaan waa wiilashan qeylada badan soomaa wiilashu hadii goor maxay u qeyl badan yihiin Nukan waa nuka waweyn oo dugsiga sare soo ma? Dugsiga sare. Dhexe miya? Hala. Shoo ma jina? Waa nuka la dhamaatan. Aa dugsiga sare ayaa dhigtaa. Ha qolkas adigu waxaad tihiin dugsiga hoos dhexe fasalka dhigataan marka yaa sanad dikta lixaad yaa dikta lixaad miyaa tihiin todobaadna sideedaad yaa ku jira galas sideedaad ninkaas yaa ku jira Sagalad maata. Garasketa. Sagalad maata. Sagalad. Ya. Sagalad. Wa